بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ku duubayaa maasa magacyada la yiraahdo marag aan maasadani waxa dhageysanaysa daacwadii ay waday aan maasadii mudici ee uu soo saaray aan maalmaha dhaweeyd abwaan xasan daahir ismaaciil warsame aan maasadana waxa ku bilaabataa sidan xalayba amirtii dhaxay waayaha muqurto manaamkii iyo dawaafkii madalbaan ku tagay dhoof mudici iyo madacale garta loogu kala maray waxaa furay magxabadii xaakin maali ka cabsada dhankan maati baa tuban maxas liidataa tuban dad madluusan baa tuban agoon miidhan baa tuban dayar muruxsan baa tuban naafiyo masaakiin mucsur qaawanaa tuban naafiyo masaakiin mucsur qaawanaa tuban dhanka kalena mooryaan xaaraan ku mabayaal murdisiya bahdeedii iyo mudanayaashii mooshinquutayaashii margibalaqdii baa tuban waxaa mikrofoonkii midigtiisa ku holladay qof madluusan oo kacay wuxuu yidhi shan maalmood waxba cunaha maan marin dalka waxaan u soo maray maamuusku maan helin qof muwaadinaan ahay misna waxaan ku noolahay nolol aan macaan wadan oo mustaafir baan ahay waayo waxaan masruufaa madaxdiina dhiqilayd wuxuu yidhi madluunkii mudulkan ku noolaa waxaa iga maroorsaday raggan meesha soo tuban wuxuu yidhi madluunkii haddii aan mitidi layn muruqa iyo xoog iyo codka muujin layn subaac murdisana bedeli layn ma mucaarid baa jira halka aanu maraynaa kalamiyo waraabiyo masasiyo shabeelliyo sawbahalla maahun wuxuu yidhi madluunkii mur hadday ka daran tahay runta lagama maarmee cuna cuna madaarada dekadaha marbaayaca macintoo dhan dhoofiya ama mukhallaseeyoo dhallinyarada meeriya magafaha ka iibiya walle waa makalantihiin damiirkaa ka madhantiin murdisiya bahdeedaa lagu yidhi mudicigaas maqasho ee warkiisii miyaa moosi karaysaan dabadeed mid baa kacay afka dufanka muuqdo malahay ka soo hadhay muusiga cashuurtuu iska mariyey gacantii mimbarkiina soo fuul suudhkiiyo mareegtiiyo giigiiji maradii iska bixi muraayado madaxiisa ku qotamay miis hurtiisa yaal saar ismaroori oo yidhi madaxweynaha madaxii ha raage madaxweynaha goba isagaa ammaan mudan mas-uul weeye qaaliya mujaahid khayr qaba midigtiisi baan ahay waa macalinkaygii xiisaha marwaadkiiyo madadkiiyo kalgacalkiiyo muhashada jacaylkiiyo rabbi muxibadiisaas maankayga hay furo wax la yidhi madiilow waxaad madasha ka akhriday hadal meesha aan ool oon munaasib ku ahayn mudiciga gartiisii misna yidhi cadaawaha deminada maleegaa la macaamishaano sirihiinnu waa muush wax la yidhi madiilow ninka maqasha daayacay maahir foofin maaye horta yaa ku maamula madaxweynuhuu yidhi wax la yidhi madiilow garta ruux ka meeraa ma yaqaana mawle ma taqaan dastuurka iyo sharciga iyo maxkabadaha madaxweynuhuu yidhi muranka iyo qaylada midha lagama keenee wax la yidhi madiilow wax la yidhi maxaa xala mudabiirin buu yidhi waa mudakordhine wax la yidhi madiilow marmarsiiyo badana waanu kuu marbadine maalkaa dadweynaha yaan la madhi qofkii yidhi maxaa loo maxbuusaa kuya madax bannaanidu waa muqadas buu yidhi wax la yidhi madiilow taa muranka ma ahee dalka oon misbaaxuul inaad booli maashaan ama boob u muhataan ama been ku moodaan sida baal wax mirataan malafsiga taqaanaan danta inaad muqlaysaan runta moora duugtaan xaqa mool ku tuurtaan xalka muur ku doontaan dulmisaan magaratada dadka oo macluul qaba inaad moodharada qaar ku mushaaxaysaanoo guryo wada muraayada magaalada ku leediin taa maxaa ka leediin wuxuu yidhi maxaa siya madalkaa ka maqantihiin ma runtaa ka madhantihiin ma mucaarid baatiin mise horumardiidkiiyo kuwa guusha maanaca wax la yidhi madiilow magacaabidaadiyo ka hor dhaar markaagii meeqaad adduun layd waan faramarnaa yidhi wax la yidhi madiilow maanta waayahaagiyo mood waxaad ka leedahay maan dhow bal noo sheeg muuji foolashii badi dhoolaha ka muuso ismaroori oo yidhi alla mahadi weeye milyandheer ayaan ahay wax la yidhi madiilow maatida wareertiyo dadkan meesha joogaa waxay kuugu maranyiin ma malayn karaysa kuye waa makhruuqin wax la yidhi madiilow haddii aad mas-uul tahay garta inuu mas-uul yahay maamulo dalkiiso maareeyo oo dhaqa inay mahad u celiyaan dadku kama masuugaan marwo garasho dheer iyo geesiga ma maagaan
waxa yiri madiilow waxa lagu ma jeertaa muunadaadu ka ahda mangaloolka daadshiyo sida maalintoo kale muuqaagu baaha marka aad xilkaagi martay waajibkiisi wax la yiri madiilow meeqaamku waa deyn adigu u maqnaydo miisaanka leediyo maamuuska bixisa waa laba mataana ah wax la yiri madiilow mudan iyo haldooriyo inay tahay madhaafaan iyo inaad maraan tahay ma ogtahay afkaagiyo falkad muujisaaba waxa tahay macneeyo kugu fura makraatiga wax la yidhi madiilow maa lagugu aaminay marba sidaad ka yeeshaad ama maaca ka qaadaa ama ceeb ka mudataa wax la yidhi madiilow qofka fala macruufada maba xilaaba mawluhu yaab yaab madiil yaab foolmaqaarka soo duub fara miiqan soo taag waabay madow daac aflagaada dheer mari lagu garay samaadi xaakinkii makeekiga mukurka iyo dalaasiga iyo milqsigii fahan iyo milqsigii fahan marmarsiyadii diid raggii meesha taagnaa ku mililic dayimada ku muddhaayihiisii misna hadalya oo yidhi xulka iyo mas-uulada marna lama hadlaaye maanlaawayaashow macaluul xilqaadoo na macaansanaysiyo musuqmaasuq baahow afinshaarka baaqiyo ku macaasho beentiyo manaxaanadiiyow xildhibaan mashruuco dhaameelka maalo magiciisu baayow dhuuxaiyo miidkiyo inta dhiigga miirtee furta maatidoodow maanta waa fashilanteen mugdi waxaa ku qariseen ama madow ku qaadeen iyo muuqi qiiqaad dhex muquuranaysiin dalka inaad majiiraha dalka inaad majiirteen majaraha ka baydheen ka dhigteen makhaayado lagu maaro roobiyo masrax layska caayo hadba kii masayra ka majaajileeyo muuqbaahiyaha tago waxaa kuu maqraatiya waxa aad mareegaha isu marina haysaan dalka inaad musbaarada madiilow u saarteen ma xuseen dhammayseen waxaa kugu maqraatiya hooyo laga muraadsaday curadkeedi maqan yahay oo magane lagu dilay furintiyo manaayaha oo magtiisi daayo maxastiisi oontiyo laga jaray masruufkii waxaa kugu maqraatiya marwaseegii laga xidhay oo habeen mirtii dhexe ragga madaxa duubtaa minanka ugu daateen waxaa kugu maqraatiya dhallinyaro moraal jaban kun iskuulka soo muray jaamacada soo maray misna aan ku shaqo gelin waxaa kugu maqraatiya dad yartaa mushteegtee maashee dhaqaaqdee cagta socodka maashee la madiidinsanaye meydkoodi saxaraha isku muuqanaaye magafuhu ku xoogsado kugu maqraatiya dadka miyiga jooge macaluusha xiirtee ma kaleen abaaruhu waxaa kugu maqraatiya muddo dhaafidiiniyo doorashada la maanacay xaakinkii madluuniyo u garnaqay madharagtadu maalintaasi doodii halkaasuu ku mayracay xukunkana muddo u qabay